markii lixdii aroornimaad imid aniga hargeysa ilaa saacadda diyaaraddii aad soo kaysaa sabotaash dowladda federaalka ah igu iga celisay shan saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii gelaya. Waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay si aan u caddeeyo hadal ka soo yeedhay nin yidhi waxaan ahay madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliya ku yaala layidhaa galmudug oo shalay saxaafadda u sheegay in lagu xiiray madaarka hargeysa iyadoo arrintan ay ka dambe ku eedeeyey dowladda federaalka ee soomaaliya inay ka dambaysay. Arrintaasi runtii arrin wax ka jiraan maaha, waa arrin aan sal iyo raatoon lahayn. Dowladda soomaaliyana kama taliso somalilan laba dowladood oo dhowr iyo labaatan toddoba iyo labaatan sano kala maqan oo laba calan kala leh oo duniduna sidaa ku ogtay baanu nahay. Wax amaro halkan ka shaqaynayo dowladda soomaaliya ay ka bixin kartaana ma jiro. Laakiin ninkaas marka ugu horeysa horta wuxuu ka yimid dubay, wuxuu la socday diyaaradda falay dubai, marka madaarka hargeysana transit buu ku ahaa. Qof rakaab umaanu arkayna, mar dambaan ogaanay inuu ninkan yahay ninka sheegta maamul goboleed la yidhaha galmudugna madaxweyne ka yihi. Qof rakaab u falay dubay la socda v a b dun baa la geeyey, qolada shirkadaha localka ayaa waday oo halkaa fadhiisiyey oo waa qof transit oo muxtarim umaanu arkaynay inuu madaxweyne yeyba, mar dambaanu ogaanay oo madaxweyne meel ka sheegto. Marka kol haddaanaan garanay, dee waxa weye warkiisuna halkaasuu been ku yahay. Marka madaarka hargeysana transit buu ku ahaa, xeerkii transitkaa la mariyey. Waxaa hawada somaliland si sharci daraa usoo gashay diyaarad aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista hawada. Diyaaraddaasoo markii koowaad ka degtay garoonka buu hoodle, markii labaadna ka soo kacday oo madaarka hargeysa timid. Marka diyaaraddaas sharci darada kusoo gashay oo runtii ahayd diyaarad marar badan oo horena buu hoodle degtay, uuna uga dignay inay hawada somaliland bilaa ogolaansho soo gasho, aanu raadinaynay ayaa halkan madaarka hargeysa lagu qabtay. Kambanigoodii baa lala hadlayey, waraaqaa laga saxeexayey. Arrintii intaasa afar shan saacadood qaadatay. Kadibna markii shuruucdii la dhammaystiray, diyaaraddii waan fasaxnay, sidaasay ku qaaday ninka madaxweynaha ah. Runtii arrintaasaan halkan idinku yeedhay arrin sal iyo raatoona la maaha. Dowladda soomaaliya iyo dowladda somalilandna waa kala laba dowladood, amarkooduna halkan kama shaqeeyo. Wixii iyaga ka dhexeeya iyo is-ergeedana somalilan marnaba dhex bay ka tahay, ma dhex gelayso. Waxay u aragtaa dal aanu jaarnahay oo ixtiraam iyo walaalnimo ayunbaa naga dhexaysa, laakiin is-ergeedkoodu iyo is-haysigoodu hargeysa iyo somalilan kama shaqaynay.